bismillah rahman rahim ku soo dhawaada istanbul kitchen insha allah maanta waxaan sameynayaa chocolate milkshake insha allah ama shukulaato sabtaani insha allah waxyaalaha ka kooban yihiin inta glass oo caano igu jiro qabow ah insha allah hal qaado sokor ah inta ay igu jiro baraf aan chocolate soor kan isticmaalaa insha allah ama shukulaato iyo vanilla honeto waxyarka isticmaalayaa intaasi ka koobiyeen insha allah baleena kale aan ku shiidaya insha allah koobkii caanaha ku shubaya sonkor ama sugar saa utaqaanid barafkii barafka wax yar lewaaya aan isticmaalaya waxay kugu xiran tahayba intaa isticmaalayso insha allah chocolate-kii aan ku shubaya soorabka ahaa ama shukulaato hadba saa utaqaanid afyar ah waxaan ku darayaa vanilihii insha allah isagana wax yar intaas laga rabaa insha allah waa isku soo shiidaya maasha allah saan usoo shiiday insha allah maasha allah koobkan aan ku shubaya insha allah waxa doontida ku shuban karto aa haysatid maasha allah inaba caadi ma ah ilmahana aaday u jecel yihiin markaa saa ugu sameysid maasha allah tubadaada gasho waa enjoy granelale maasha allah inaba caadi maaha ilmaha saas ugu sameeya insha allah wayna ka helayaan maasha allah haddaa ka hesheen subscribe-ka iyo like share comment-kana waa dhinaciina.